magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maalmahan dambe si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo loogu diyaar garoobayo qabanqaabada xuska 82 guurada ka soo wareegtay maalinta la soo noqoshada madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May taasi oo ciidamada asluubta ee gobolka Gabiley ay si weyn ugu howlan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska 18ka May kuwaasi oo subax kasta tababar ku qaata barxadda jeelka weyn ee Gabiley iyagoo sameynaya gaardis iyo gaadda ka ciyaar taliyaha xabsiga Gabiley oo ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18ka May ayaa waxa uu yiri waxaan diyaar garoobaynaa barowadii baan u diyaar garoobaynaa sidii aan uga bixi lahayn muxuu ahaa ciidamada ka qayb galaysaan uga mid noqon lahayn ciidankana aad iyo aad buu muxuu ahaa ciidan u yahay maarata uu jajaban muxuu ahaa salaamaha iyo tababarka iyo waxa dhan aad baan muxuu ahaa ugu niyad weynahay inaan muxuu ahaa meeshii walba inaan lambaruuka gala xaaladda waxa weeyaan dee tababarku marba waa siheer buu taagan yahay marka faraaqo loo helo unbaa daan lahaa ciidanka asluubta waxaana baroomadii aan ugu diyaar garoonay 18ka May inaan kuga qayb galo haddii ilaahaydhaa adinkayguna waa adin wacan tababarka in badan baan usoo jirnay iyo baroomada daan lahaa ciidanka asluubta waxaan diyaar u nahay inaan ama aan baroomada u samaynaa saan uga qaybgeli lahayn 18ka May ee ciidamada qaranka oo dhammaantood ay wada marayaan sida asluubta lagu yaqaanana ama bilicbilicdoodu way ka duwantahay ciidanka kale annaguna taas ayaanu doonayna Gabiley kaga qayb qaadano kulle insha allahna waad ka arki doontaan 18ka May waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka casey star tv gobolka cagaaran ee Gabiley.